magacaygu waa Cabdi Xasan Yuusuf, ka socda jaamacadda Hargeysa, kulliyadda IT-ga. Haddii aan imaado su-aashida, waxaa jira Soomaaliland waxaan leenahay xuduudo cayiman, marka laga soo bilaabo galbeedka ilaa bariga. Dhowaan waxaan ka arkaynay baraha bulshada ciidan tiradiisu gaadhayso 1500, sida lagu qiyaasay. Ma odhan karnaa mudane wasiir, ilaa hadda iyadan wasaaradda ama dowladdu ka bixin wax warbixin oo ku saabsan barnaamijka ama tirada ciidanka halkaa yimid. Sidee ciidankii ku sugnaa Buuhoole? Aanay uga soo warbixin, yacni inta ciidan kale yimaadaan markaasi ay sameeyaan dabaaldeg ku dhex sameeyaan gobol ka mid a dhulkeenii, iyadoo usoo dhex marayaan Itoobiya. Ilaa hadda wasaaraddu ama dowladduna kama bixin wax warbixina. Sidaad ka warqabno, dowladdeenna Soomaaliland ciidamadeenna xuduudaheenna hore jooga, meelaha qaarkood marar doora ayay xadgudub kaga soo sameeyaan dowladda maxaanku dhahdaaye Soomaaliya ama maamul goboleedyadeeda maxaanku dhahdaaye ka tirsan. Waxaynu ognahay innaku siyaasadda dowladda Soomaaliland waxa weeye, kow, marka ugu horeysa waxaan la yidhaahdo siyaasadda la yidhaahdo nabad ku wada noolaanshaha, jaararka aydin deriska tihiin ama dalalka aydin deriska tihiin inaynu ayaynu samaynaa. Waxaynu ognahay markaa maanta bararka qaarkood anigu doorkii dhuuta laascaanood baan joogay, degmada Boocane ayaa ka dhacay maxaanku dhahdaaye dagaal baa ka dhacay. Waxaan wada hadlaynayo aanu ka wada hadlayna arrinta wasiirka daakhiliga ee Puntland, arrintan nabadda inaynu doonayno inaynu ka wada hadalno. Waxay dowladda Soomaaliland ku kalliftaa inay mar la hadasho madaxweynaha Soomaaliya, marna danta nabadgelyadood waxay ku kalliftaa inay la hadasho nabadgelyada maxaanku dhahdaaye madaxweynaha Puntland, madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii maxaanku dhahdaaye Baayland iyo madaxweynihii maxaanku dhahdaaye Hirshabeelle iyo qoryahan oo dhammina way xadhaan, way harsan yihiin. Marka mararka qaarkood waxaa kugu soo baxaysa shan madaxweyne iyo madaxweynihii Soomaaliya, dabadeedna you never know ninkaad heshiiska la gelayso iyo ninkaad la waxaan rajaynaynaa cidaynu la hadala inaynu helno. Waxaa markaa dhacaa su-aashay makaynika weydiinayay arrinta Buuhoole. Horta waa marka ugu horreysa tiradu tiradaadi maka sheegaysa maaha, tiradu intay tahay waan noqaynaa. Soomaaliland waxay ka taxadiraysaa siyaasadeeda madaxweynaheeda wasiirkeeda Gaashaandhigga, taliyaheena ciidanka qaranka, wasiirka daakhiliga, taliyayaashan halkan in ag fadhiya ee ah cududda wasaaradda daakhiliga, haddii qaranka xuduudihiisa ay ka dhacaan xoojinaya ciidanka nabadgelyada, in farsamooyinka mas-uuliyad darrada ah ee aan siyaasadda weyn oo macnaha lahaydna aan ku salaysnayn inay intay inaga dhex dhacdo dagaal sababto dadka shicibka ayay innaka ina saamayso. Waynu helaynaa awood, waynu leenahay awood, laakiin waxaynu diidaynaa in aynu maxaanku dhahdaayey dagaal meel cidlaa ka bilaabma oo mandaqada saameeya oo dadka Buuhoole jooga, dadka Hargeysa joogu la mid yahay, dadka Gabeelle joogu la mid yahay, dadka maxaanku dhahdaaye Laascaano joogu la mid yahay, waa dad reer Soomaaliland. Markaa in dagaal halkaa ka dhaco ay sababaan dadka maxaanku dhahdaaye siyaasadda noocaas oo kalihi inay maxaanku dhahdaaye timaado, waynu bambaaninaynaa dhib kasta baynu ku qabnay.